taliyaha guuta tobnaad ee degmada Garbahaaray taliya sirri ayaa maanta soo dhaweeyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wafdi uu hoggaaminayo isagoo naga warbixiyay toobar uu muddo 6 bilood ah siinayay ciidanka darweeshta kuwa oo tir ahaan gaaraya 310 askari oo uu ku wareejiyay taliska booliska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wafdiga uu hoggaaminayo maamulka degmada heer gobol iyo dhawaan masuuliyiinta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tali waxaan kugu soo dhaweynaynaa sharafna noo ah taliska guutada tobnaad ee qaybta 43aad awalan ku soo dhawow intaa kadib halkan waxaa taagan hortaada ciidankii daraawiishta soomaaliyeed oo 6 bilood lagu tababarayay taliska guutada tobnaad wax kasta oo loo baahnaa oo tababarka waafaqsanaana aan siinay aan nasiib wanaagna laga bilaabo maanta ku wareegayo ciidanka booliska soomaaliyeed ama daraawiishta booliska soomaaliyeed anigoo ah taliyaha guutada tobnaad waxaan rabaa inaan si buuxdo u caddeeyo taliska guutada tobnaad ee Garbahaaray in maanta aan wareejinayo 310 askari oo halkan diyaar ku ah taliya ku soo dhawow waxaan rabaa inaan hadda ku wareejiyo mikrofoonka taliyaha qaybta daraawiishta jubooyinka waxaa sidoo kale goobta ka hadlay taliyaha qaybta darweeshta ee jubooyinka Yuusuf Maxamed Faarax wuxuuna u mahad celiyay taliyaha guutada tobnaad ee Garbahaaray iyo macalimiintii juhdiga iyo waqtiga faraha badan geliyay soona saaray tababarkooda isagoona sheegay inay la wareegeen ciidanka iyadoo uu goobjoog ka yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed tiradiisu tahay 310 askari oo ay runtii juhdi badan iyo waqti badan geliyeen soona saareen tababarkooda taasoo maanta aanu kala wareegnay iyadoo uu goobjoog ka yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Major General Bashir Abdi Maxamed waxaan kaloo ku faraxsanahay u mahad celinayaa macallimiintii oo ah taa hadda hortaagan ciidanka booliska oo waqti badan u hurtay juhdi badanna gelisay taliyaha guutada aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waqtigii badnaa uu geliyay iyo sida wanaagsan ee habboon uu u soo saaray ciidanka isaga haddana waxaan ku soo dhaweynaa ugu dambeyn waxaan madasha ka hadlay taliyaha booliska Major General Bashir Cabdi Maxamed aadna u dhiirrigeliyay ciidanka tababarka u soo ilaaday kulan dardaarmay inay difaacaan dalkooda ayna ka saaraan cadowga ciidamada qalabka sida ciidamada qalabka sida idinkuna noolaada guddoomiyaha degmada guddoomiye Iman taliyaha guutada tobnaad ee qaybta 43aad kulansanka taliyaha daraawiishta taliyaha hadda qaybta la wareegaya ururkan daraawiishta saraakiisha sarsare iyo macalimiinta dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan mahad gaar u celinayaa macalimiintii u dhabar adeegay ee juhdi geliyey inay soo saaraan tirada intaan leeg oo dhallinyaraa waxaan mahad u celinayaa intii disibliinkooda iyo waxbarashadooda ka soo shaqaysay intaa kadib waxaan la dardaarmayaa dhallinyarada cusub ee maanta ku soo biirtay ciidanka booliiska inaad dalkan difaacdaan diyaar mootiin inaad cadow ka saartaan diyaar mootiin inaad ciidanka booliis ka mid noqotaan diyaar mootiin idinkuna maasantiin intaa kadib waxaan idiin soo gunaanadayaa tababarkiinnii muddada socday waxaad ku soo biiraysaan bahweynta ciidanka booliiska soomaaliyeed oo 2,300 kor u dhaafay ciidankaad ku soo biiraysaan waa ciidankii laga aasaasay xoogga dalka soomaaliyeed ciidankii laga aasaasay asluubta ciidankii laga aasaasay niisa waa ciidankii hooyadu ahaa dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan ciidankaa maanta ku soo biiraysaan tababarka laydinsii waxaa laydinkugu dari doonaa oo macalimiinta idin joogta halkan macalimiintii shuruucdiin bari lahayd
معلمينتي دقن كذا نبر لها معلمينتي أخلاق ذا هتورش قين إنسان شعب كذا نبر لها مين مرة إنسان معلمينتي أصلنا هالكان ديار ذي قوة وحن بلن قاعدين إن إنه إذا كرم مرنو وإذا نقرب تاجنا إنه إن أقنتي إن أنا كرو قادنو إن إذا كنا الله تي مادان دذال يكرتي يهوفنان إن أن تيكسنو قرنم الدولة ديت إذا كان وإذا كي لغو حرين لها قبل كان قدو وإذا كي كغيب قيلي لها إن لغا السفايو عدو كان أمد كواب سيدالك لغا السفايو إذا كان وحن إلهي كرجينا يمدقا من دحدود إن بولاحا ونا باور لغوتوغو بايدابانا باور لغوتوغو لغنا باور لغوتوغو ساساما إن أين أقون تنو إن أين أقعنو يستاغنو دالك أنو يستاغنو إن أين واح قبرنو waxa garabkiina taagan oo marnaan idin ka maqnaaneen taliyaha go'tada iyo macallimiinta waxa soo baray iyaga toos ula shaqeyn doontaan intii muddo iyaga idin hoggaamin doona iyaga idin tusi doonaan sida loo dagaalamo iyo sida amarka loo qaato marka ku soo biirtan ciidanka booliska ma aanay meeshada kaga harayaan sidooda idin tababaray sidooda la joogayaan iyaga la dagaal galeysaan iyaga idin hoggaamin intii ka qayb qaadatay xulka ciidankan iyo waalidiintii soo dira mahadle maamulka degmada mahadle macallimiintii taliyaha guutada tobnaad ee qaybta saddex afartanaad macallimiintoodii intii ciidankan abaabisay wax bartay u karisay iyagana mahad gaar ah u celinaya waxaan aaminsanahay ciidankan maanta waxaan ugu hambalyeynayaa tababarkan oo maanta u xirmay dhalinyarada ugu hambalyeynayaa hambalyaan idin leeyahay waxaan aaminsanahay ciidankan in loo soo xulay akhlaaq qadra cali jimcaale star tv caasimada dalka muqdisho